kulankan oo ahaa kulan duco iyo allabariya oo ay beeshan ay ku yeelatay magaalada Mombasa ayaa waxa kala soo qayb galay culimadiin siyaasiyiin iyo ganacsato waxaana horkacay bara saabki hore ee ismaamul goboleedka Wajia Ahmed Cabdullaahi iyo xilbanaanka hore ee deegaanka bariga Wajia Abbas Maxamed Ahmed Cabdullaahi bara saabki hore ee ismaamul goboleedka Wajia oo si gaar ah u hadlay warbaahinta Star ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah u naga siiyay kulankan ee magaalada Mombasa ka dhacay Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala sayidina Muhammad walaal Mombasa man soo gaaray anigu ila socdaan odiyaal iyo madax kale ismu Abbas Ambassador Ibrahim Qamis een wariyeyni bashka jug soo dhacay iyo odiyaal kale to Bicmustur ah waxaan u soo gaarnay in aan ka qayb qaadano Quraan akhriska ay ku qabeen Mombasa beesha aw degoodi shirkan shir Quraan akhris ah oo Alla bari ah oo ma aragtii een abaarahan iyo ma aragtii nahaayo Ilaahay ma aragtii looga baryaayo cid ay Quraan ku akhrisani ayuu ahaa aniga waxaan ka soo qayb qaatay een ma aragtii aniga oo liyaac igu cazumay waan ma aragtii een way maadi tolki in aan ka qayb qaato Quraan akhriskaasi tahliishaasi aan ma aragtii dhinac aan ka helo oo ayagana soo salaamo inta baan u yimid inta wixii raacsan waxa weeyaan in aan u sheegay in mar kale aan daneynayo in aan isu soo sharaxo insha Allahu kursigi gobolnimada Wajir County ogeysiis oo walaalayaalo rajaban meeshii wali ka qaba itageero inta baa u yimid in anigoo og in ma aragtii doorasho ay jirto tol badan xilbanaanka hore ee deegaanka bariga Wajia Abbas Maxamed ayaa isagu halkani ka hadlay waxa uu sheegay in xilligani uu xil adag oo abaaraha lagu jiro kulankan waa kulan muhiimad gaar ah lokii abaar ba ka dhaceen marka dadkan baswaa ino yareen ilaahay baan bareen inaas ilaahay noo aqbalo ina robna siyo wadanka aman ee siyo Maxamed Ibrahim Xuriye gudoomiyaha ururka Somali Community ee magaalada Mombasa ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in ay magaalada Mombasa ay ku soo dhaweeyaan bara saaxiibka hore ee ismaamul goboleedka Wajia Ahmed Cabdullaahi oo sheegay inuu yahay nin wax badan deegaankaasi uu ka qabtay xilliga uu xilka u hayay maanta waa maalin weyn oo alxamdulillaah Quraan akhris beesha degoodiyan maasha kula haane maanta alxamdulillaah waxaan u yeernay maanta madaxdeena ila wajeeran telefoon u dirnay oo insha Allah awalida Ahmed Cabdullaahi aan u yeernay oo dhahne maanta kaale ducada qaado Mombasa dan reer Mombasa nahay ugu dambeyntii Ibrahim Cali oo ku hadlay magaca dhalinyarada beesha shirkan soo qaban qaabisay ayaa waxa uu sheegay inuu kulankani ahaa kulan duco iyo alaabaraya iyo isxog wareysi xaaladda ka taagan deegaanada ay beesha degto maanta waxaan qabnay shir oo beesha degoodiya waxaan ku saabsanay unityga cid isku imaadkeeda iyo Quraan akhris markaan waxa kale oo jiray nimin odayaal leh oo culimaa u diin ah magac siyaasin ah oo naga mid ah ayaa maanta imaaneen markaan imaadkoodana wuxuu ahaay in ay maareeyto Quraan akhriska magacaan la qadeena oo dadkana ay bartaan oo maxalliyeer ay soo jeedeen markaan TE-da la dhacday magaalada Mombasa ay ku nool yihiin Soomaali badan oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa si weyn waxa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada xaaladaha ka jira gobolka Waqooyi Bari Maxamed Cabdi Bootan warbaahinta Star magaalada Mombasa